dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay ka walaacsan tahay in xubno ka tirsan xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay carqaladeynayaan xiriirka u dhexeeya labada waddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Warbixin laga baahiyay telefishinka qaranka Itoobiya, gaar ahaan qaybta ku hadasha afka Ingiriisiga, ayaa waxaa lagu sheegay in walaacaasi uu ka imanayo xiriirka adkaa ee u dhexeeyay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo TPLF wixii ka horreeyay 2018 xilligaasi oo talada Itoobiya ay hayeen. However, there are uncertainties that certain members of President Hassan Sheikh Mahmoud's government may also derail earlier efforts to improve relations between Somalia and Ethiopia. Warbixintii oo telefishinka qaranku u baahiyay ayaa waxaa lagu sheegay in ay jiraan cadeymo muujinaya in xogaga TPLF gaar ahaan hoggaamiyashoodu ay isku dayayaan in madaxweynaha dalka Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud ay ka hor keenaan danaha qaran ee dalka Ethiopia. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in Ethiopia ay rumaysan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud aanu isku dayada TPLF soo dhaweynaynin waqti xaadirkan, balse haddii uu taasi ku guuldareysto, ayaa warbixintan waxaa lagu yidhi waxa ay taasi u horseedi kartaa in ay abuurmaan urur kale oo argagixiso oo ka halis badan Al-Shabaab. Sidoo kale warbixintani laga baahiyey TV-ga qaranka Ethiopia ayaa waxa ay intaasi ku daraysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tani u sababi karto in uu lumiyo xulafo kale oo muhiima oo uu ku yeelan lahaa gobolka Geeska Afrika. Hadda waxaa la joogaa xilligii madaxweynaha Soomaaliya uu imaan lahaa, islamarkaana uu muujin lahaa wada shaqayntiisa uu Itoobiya la leeyahay. Warbixinta ayaa waxa ay sheegtay in Itoobiya ay danaynayso in ay nabad kula noolaato wadamada dariskeeda, islamarkaana arintaasi waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka sheegay caleema saarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa aan rabaa ayaa uu yidhi ra-iisul wasaare Abiy xilliga uu ka hadlayay caleema saarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in aan u caddeeyo madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan in xukuumaddayda ay ka go'an tahay inay ka shaqeyso sidii xidhiidh wanaagsan ay ugala yeelan lahayd shacabka iyo dowladda Soomaaliya si loo gaaro, ayaa uu yidhi, mustaqbal wanaagsan oo ay helaan dadka, islamarkaana loo helo dana midaysan oo labada waddan ay ka mid yihiin. Warbixintan muuqaalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi in siyaasadda arrimaha dibadda ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay waqtigan u leexatay in fira gaara loo yeesho dalalka dariska. Siyaasi daraaddeedna Itoobiya waxay ahmiyad siinaysaa in la helo Soomaaliya xooggan, islamarkaana nabad ah, iyo weliba in la helo Itoobiya barwaaqa. Itoobiya waxa ay rumaysan tahay ayaa sidoo kale warbixinta lagu yidhi in darisnimada adag ay markasta ka wanaagsan tahay tarbiyada adag. Saasi daraaddeedna waxaa la joogaa waqtigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iskaashi la samayn lahaa dowladda Itoobiya, islamarkaana uu qaadi lahaa howlgal xooggan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo sidoo kale ururada argagixiso ee xiriirka la leh, ayaa warbixintan lagu yidhi. Warbixintu sidoo kale waxa ay sheegtay in madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xiriir aad u dhowla lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasina ay keentay in si wada jira loola dagaalamo ururada argagixisada ah. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga rabaa, ayaa warbixintan lagu yidhi, in xiriirkaasi uu sii adkeeyo maadaama ay Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ka wado qaybo ka mid ah xadka dalka Ethiopia uu la wadaago waddanka Soomaaliya. Warbixintu sidoo kale waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay aad u danaynayso xiisadaha gudaha Ethiopia ka taagan, taasina ay muujinayso in ay xiriir la leeyihiin jabhadaha TPLF iyo sidoo kale jabhada Oromada ah ee lagu magacaabo Shane. Labada jabhadood ee Shane iyo TPLF waxaa dalka Itoobiya looga aqoonsan yahay in ay yihiin ururo argagixisa. Ugu dambeyntiina, warbixintani oo telefishinka qaranka Itoobiya lagu baahiyay waxaa sidoo kale la sheegay in duulaanka ay Al-Shabaab ku soo qaaday deegaanka Soomaalida in lagu dilay xubno ka tirsan TPLF iyo ururka Oromada ee hubaysan ee Shane. Warbixintani oo soconaysay muddo 12 daqiiqo ah ayaa waxaa lagu baahiyay baraha bulshada, gaar ahaana barta Facebook-ga, YouTube-ka iyo Twitter-ka ee telefishinka qaranka Itoobiya uu ku leeyahay, gaar ahaan qaybta ku hadasha afka Ingiriisiga. Waxaana fariin cad loogu diray madaxweynaha dalka Soomaaliya taasi oo ku aadan xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya. It may also cost Hassan's administration to lose one of its important allies in the Horn of Africa.